waxaan ku sugannahay hoolka Sahan Bookies. Goobtani waxa lagu soo bandhigay buuga la magacbaxay aabaha hodanka iyo aabaha saboolka, buugani oo qoray Dr. Jaamac Sahan. Goobtan ayaa lagu soo bandhigay isla markaasina lagu gorfeeyay. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey mas-uul ka mid ah shirkadda Qalin Maal, taasoo daabacday buuggaasi, waxaana uu ku dheeraaday waxqabadka madbacadooda isagoo arrimahaasi ka hadlaya. Waxa uu yidhi, Qalin Maal Publishing House waa madbacad fadhigeedu u yahay Hargeysa. Sida ku xusan boordkan idinka dambeeya, idinka horreeya dabcan, madbacaddu waxay qabataa hawlo ku saabsan daabicista buugaagta iyo wixii soo gudagelaya ee ah buuggii in la hagaajiyo jaldi ahaan iyo guda ahaanba, in hadduu Ingiriisi yahay iyo hadduu Carabi yahay iyo hadduu af Soomaali yahay, intaba buuggii laga dhigo wax buug u qalma, eray ahaan la hagaajiyo, la editgareeyo, higaad ahaan la saxo, la faafiyo, intaa ka bacdina bulshada la hor keeno. Si guud madbacaddu shaqaday qabataa waa intaas. Madbacaddu waxay u taagan tahay ama ujeeddada loo aasaasay ay tahay inay af Soomaaliga hodmintiisa iyo hodminta maktabadda af Soomaaliga ay qaybteeda ka qaadato intii karaankeeda ee itaalkeeda ah. Madbacaddu waxyaabay u taagan tahay waxaa ka mid ah inay aqoonta bulshada Soomaaliyeed aqoon ku sii tarto, wacyigooda dhiska la dhisaya ay ka qayb qaadato, islamarkaana ay u heeliso af Soomaaliga ku sii siqaya inuu dabar go'o. Si guud madbacaddu intaasay u jirtaa. Intaasi kadib waxaa goobtani lagu gorfeeyey dhiganaha la magacbaxay aabbo hodan ah aabbo Saboola, kaas oo ay si weyn u gorfeeyeen Quraaga Khadar iyo sidoo kale Mustafa Sharmarke. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa saddex arrimood ayaa ugu mudan sida uu ka sheekaynayo. Saddexda arrimood waxa weyaan labadiisaba si u qaabeeyeen. Qodobka koowaad waa ka qodobka labaad waxa weeyaan uma baahna qofna si uu hodan u noqdo inuu high income helo, dakhli badan inuu helo. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan dadka hantida lihi lacagta u shaqaysa iyagu lacagta uma shaqeeyaan, macnaha lacag si ay u helaan uma shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan si ay lacagta ugu shaqaysa iyaga. Saas u jeeda. Waxaa u baahan inaynu isla fahanno muxuu ka hadlayaa buuggani ama muxuu ku saabsan yahay. Buuggani wuxuu ku saabsan yahay si kooban sida lacag loo sameeyo ay hantila loo noqdo, waa qodob. Laba, wuxuu ku saabsan yahay wuxuu naqdiyayaa nolosha ay 90% iyo wax ka badan dadku, tusaale ahaan reer galbeedku, Mareykan buu kontekstku ka hadlaya isagu, qaabka u nool yihiin isna aad buu u naqdiya, oo wuxuu leeyahay nolosha gebigeedaba jid qaldan ayaynu tusaale ahaan haynaa. Oo haddaad u fiirsato iminka, innagana waa sidaasuna, laakiin innaga fursado badan baan jirine. Markaad eegto Mareykan oo kale tusaale ahaan ama dunida reer galbeedka, qofka waxaa la yidhaahdaa waalidkiisu waxay isku dayanay fursad waxbarasho fiican siiyaan, waxaa la yidhaahdaa intaad iskuulka dhiganaysa, intaad jaamacadda dhiganaysa, dadaal grade fiican keen, dhibco fiican ku baaso, shahaada ku qaado, hadhowna shaqo fiican hel. Dadna waxaa shaqada fiican ee shahaadaasi ku damaanad qaadaya nolol wanaagsan, laakiin xaqiiqadu sidaa aad bay uga fog tahay runta marka laga hadlo. Waayo Mareykanka qaabka ay noloshu u taalo, tusaale ahaan dadka hantigoosiga ama 100% inta bulshada yar ee nolosha Mareykan gacanta ku haysa ama qaabaysa qaabka ay u dhigeen, ma anfacayso qofka sidaa tusaale ahaan u nool. Buuggan oo ka duwanaa buugaagtii hore loo soo bandhigi jiray ayaa waxaa su'aalo kala duwan bartaasi ku weydiiyey qaar ka mid ah dadyowgii ka soo qayb galay bandhigga buuggani. Aadna waad u mahadsantihiin sida quruxda badan leh iyo dhiirigelinta leh ee aad noogu soo jeediseen. Anigu su'aasheedu waxay tahay, sidaad hore u soo sheegteenba, inagu amba nolosheenu waxaynu amba aabbayaasheen amba waalidkeen waxay nagu dhiirigeliyaan kolba, waxaynu quseynaya waa community-ga aynu ku noolnahay, marka inaynu waxbarano kadibna jaamacad galno nolosheenu ay sayrkan noqoto. Marka turjumaaga buugga wuxuu inta badan sheegayaa
nolosha seerkarka sida aad gud bilahayd hayro wi amba cidiro gaawan aad mir lahayd marka sideeb qof ugu dhiiran kara isagoo community ku dhaxnool inaad erki walaalki adeerki saaxibadii ay gabigooguba ay wax barasho dhigtaan wax ku dhiranayaan jaamacad doonayaan PhD doonayaan ay doonayaan inay seerkarka maraan isaguna uu go'aan qaato inuu jidkeere gaaban uu qaado sideeb ugu dhiiran kara amba sideeb aan ugu qaadan karaa inuu jidkeega Rabila Ahmed Diriye iyo Yaala Ismaaciil Television CBA magaalada Hargeysa.